hablaha Soomaaliyeed badankood waxay la kulmaan xad gudubyo kala duwan sida faquuq kufsi gacanka hadal liidmo iyo sinaan la'aan dhanka waxbarashada siday qirayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed dumarka kulli way iska dhiban yihiin xad gudubyaduna way iska badan yihiin dumarka horta marka hore waa dad iska tabar yar khayaday shidanayaan khayadii waxa ugu yimaanaya dad maaragtay aan u naxaynin koobka shaaha iyo xogaga canjeelada bay ka cunayaan isii haday tiraadana waa haday rabaan waa dharbaxayeenaya markay hooyada saddex wiil iyo laba gabdhood dhasho waxay sameysaa dugsiga iyo iskuulada waxaa loo diraa wiilasha gabdhahana waxaa la dhahaa reeraha u shaqeeya sida badan soomaali badan oo waxaaba jirta ciddooda shaqadeeda iska daaya hataa reero u sii shaqeeya lacag iiga keen gabdhaha dhahaan gabdhahana waxaa xadgudubyo iyo rafaad badanay kala kulmaan ila tahay waalidka inay labada waalid oo ilmaha dhalay inay iska kaashadaan inay ilmaha yar ee ayaga ay dhaleen xuquuqdooda ayna duudsiinin dhaqan ahaan dumarka soomaaliyeed badankood xuquuq badan kuma leh talooyinka reerka iyo go'aamada gaarka waa qoysaska way jirtaa dumarka inay xaqiran yihiin oo aan talada reerka waxba laga siinin xataa dhinacay u ahaataba in maaragtay laga qadiyo taladii reerka way jirtaa waxaa lagu yareyn karaa isfaham qoyska ka yimaada siday aniga ila tahay isfaham ka yimaada qofta haweenka iyo seygeeda isfaham ka yimaada baa lagu yareyn karaa saasaan u malaynaya jeer hooyada sideedaba horta hooyada waxaa waay soomaalidu waxay dhahdaa haddii gabar wax la baro qaran baa wax la bare hooyada haddii lala tashto waxay la mid tahay inaa bulsho badan fikraddeeda aa aruurisa maxaa yeelay iyadaa hooyo ah waa macallin hooyada iyo aabbaha waxaa fiican mahseen beri inay isla tashtaan oo talada wanaagsana ilmaha leeyihiin gabdhaha sida camal hadda gabadha haddii lasoo doono camal waxaa laga yaabaa odaygii inuu hore ka qaato markay laba oday ay ku qabsadaan ay dhahaan gabadhaysii waxaa laga yaabaa hore inuu ka sii habarta laakiin hadduu la tashto waxay u sheegaysaa qodobyo badan oo muhim ah gabadhood inay wax u barato gabadhood inay heer u gaarto dhanka kale dambiilayaasha geysta xadgudubka dumarka ay la kulmaan sida kufsiga intooda badan waxaa lagu xalliyaa xeer jajab iyadoo aan sharciga la horgeynin taas oo dhiiro gelin karta dambiilayaasha dumarka dhibaateeya xal iyo nabad ku raadiyaan sife ayaga isu digaalin soomaali haddaan nahay haddii gabar reer xooga reerka kale waxay ku xalliyaan geeda intay tagaan aa in yaroo beesal iskala siisto xaaji wax la xalliyaa waxaasna gabadhii xaq ahaan uma fiicna waxaa fiican gabadha in dhakhtar la geeyo in la soo baaro in la daaweeyo inay xaqeeda si sax e loogu dhiciyo dowladda iyo hay-adahaba loo bandhigo sharci lala tiigsado oo ninkaas meel fiican gabadha loola tiigsado sife xaqiisa xaqiiq gabadha ay lahayd looga qaado asagana mar dambe gabar dambe uuna u farxumaynin dhibkana sidaa uu ku istaago dumarka oon tacliin badan wada lahayn ayaa sabab u ah caqabadaha dumarka ragaadiyey maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa dhadhaab